gudahaanba magaalada madaxda gobolka Sanaaga ee Ceer Gaabo waxaa maanta looga dareereeyay tukashada salaadda Ciidul Fidriga oo maanta dunida muslimka laga wada tukanayo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sanaaga iyo degmada Ceer Gaabo iyo waliba shacab weyn tira badan ayaa saaka soo buuxdhaafiyay garoonka Daala Stadium oo halka salaadda Ciidul Fidriga lagu tukanayay intii aan salaadda la tukan waxaa halkaasii ka duceeyay qaar ka mid ah culimada diinka gobolka Sanaag iyadoo maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag iyo waliba Sultan Rashid Cali Ducaalena halkaasii kala hadleen shacab weynihii ku tukanayay fagaaraha garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceer Gaabo iyagoo shacabkana si weyn ugu baraarujiyay inay u diyaar garoobaan diiwaangelinta maalmaha koobanay ka hadhay ee gobolka Sanaag foodo ku soo leh Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu khayrka inoo kordhiyo raxmadana inoo kordhiyo nimcada inoo kordhiyo nabadda inoo kordhiyo diiwaangelintii waa inoo bilaabmaysaa waddanku waa tartan gobollada waxaan codsanaynaa in si fiican loogu diyaar garoobo macaarad ma leh maxaafid ma leh reer Sanaag intaynu la egnahay aan ku mintidno aan ku dadaalno hana iska ilaalino inuu laba jeer gallo ofoodkii naga khasaaroobo dhammaantiin ciid mubaarak dadkiina soo soomay ee reer Ceer Gaabo ee halka isugu yimi ee sadaqada bixiyey ilaahay salaadda haydu ka aqbalo dhammaantiin haydu ka aqbalo ilaahu salaadii iyo soonkii iyo rukucdii iyo sujuuddii iyo sadaqadaan baysan ilaahu naga aqbalo ilaahu khayrkaaga raxmadaada noo furo ilaahu raxmadaada noo furo ilaahu raxmadaada badan noo furo waxaa jirta diiwaangelintii baa soo socotaa goboladu waa tartamayaan diiwaangelintu ma laha qolo qolo ma laha mucaarif ma laha muxaafidku ma laha xisbi ma laha reer ma laha waxaa weeye tiradeenna faraha badan ayaynu doonaynaa qof kasta inuu isdiiwaan geliyo oo inankiisa diiwaan geliyo oo gabadhiisa diiwaan geliyo walan waxaan idinka sidaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo salaan madaxweyne oo uu yidhi guud ahaanba gobolka Sanaag iga gaarsii salaan acmaasheena saalixaadka ah ee aynu soo samaynay ee ah ramadaantii aynu soonay sadaqaadkii talaawatulqur'aan tahajudkii taraawiixdii iyo dhammaan camalaadka khayraadka ah ee aynu soo samaynay ilaahay haynaga aqbalo gobolkeennu waa gobolka gobollada ugu ballaaran waana dhab boqolkiiba afartan baynu nahay waxaa laynaga doonayaa inaynu xaqiiqsino oo muujino oo codkeenna aynu soo saarno haddii ilaahay ka dhigo miyi iyo magaalada inaynu codayno soo diyaar uma lihin ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii khamriga iyo waxyaabaha kale kariban keenaya ilaahay inuu soo hadeeyo tukashada salaadda ciidul fidriga kadib qaar ka mid a shacab weynaha magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo oo aan kamaradda la dhex qaaday ayaa hambalyo iyo salaam farxadi ku dheehan tahay hawada isu mariyey caalamka islaamka guud ahaan gaar ahaan waxaanu dirayaa wixii afka soomaaliya ku hadla gaar ahaan waxaanu sii dirayaa shacabka jamhuuriyadda somaliland waxaan aad iyo aad riyadu hambalyeynaya halka kamaanteeyana tv-ga star tv ciid mubaarak ugu horeyn waxaan salaan aad iyo aad u ballaaran u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland madaxweyne ku-xigeenka golayaasha qaranka taliyayaasha ciidamada gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska jeneraal cabdilaahi fadal iimaan ciidan farxadda leh ee nabadgelyada iyo barwaaqada leh aan ka salaamayaa halkan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay kulacaam waantu bakhayr ciid mubaarak waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciidda ilaahay iyo sadokii rabadaan soo soomanay ilaahay naga aqbalo ciid mubaarak dadka muslimiintii haysa saamixiin dhammaantood dhammaan dadka muslimiinta waxaan leenahay ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu simo waxaan halka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan waxaana leeyahay ciid mubaarak kulla caam wa antum bikhayr wararka naga soo gaadhaya degmooyinka gobolka Sanaag ayaa sheegaya in iyana sidaasi si la mida looga wada ciiday marka laga reebo degmada Baran oo iyadu maalintii shalay laga ciiday kadib markii ay sheegeen in shan qof oo ka mid ah culimada diinka waxgaradka iyo aqoonyahanka degmadaasi arkeen bisha Soonfur Cabdiraxmaan Axmed Ilsar telefishinka caalamiga Star magaalada Ceer Gaabo